maamulka hore ee jaamacadda Galgaduud University oo labaatankii bishan la midowday jaamacadda ummadda Soomaaliyeed isla markaana noqotay farceeda galmudug ayaa waxaa dhagax dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed ducaale geelxaaf hadaba maamulka hore ee jaamacadda Galgaduud haatanna ku biirtay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed isla markaana noqotay farceeda galmudug ayaa waxaan kula kulmay gudaha jaamacadda xubno ka tirsan maamulka jaamacadda oo muddo isku howlay hirgelinteeda waxaana ka mid ahaa Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo Deeq Sune oo ka mid ah howlwadeennada jaamacadda iyo guddoomiyaha jaamacadda Professor Maxamuud Dir waxaana ay iga warbixiyeen heerarkii kala duwanaa iyo maraxishii ay soo martay ka hor jaamacaddan inta aanay ku soo biirin jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ugu horreyn Deeq Sune oo ka mid ah howlwadeennadii dadaalka dheer u galay sidii ay u taabagali lahayd jaamacaddan ayaa sharaxaad ka bixinaya habka ay ku suurta gashay in jaamacaddan ay hirgasho waxaan halkan galabta ku soo bandhigaynaa insha Allah hadii la yiraahdo waxaan joognaa horta marka koowaad xarunta jaamacadda ummadda Soomaaliyeed faraceeda galmudug khaasatan magaalada Caabudwaaq meeshaan waa meel taariikhi ah runtii marxalada kala gedisan bay soo martay laakiin maanta waxay noo tahay maalin kale oo si macnaha ii sheegay annagu waxaan dareemaynaa haddaan nahay dadkii hawshaan waqtiga dheer soo geliyay waxaan dareemaynaa aad iyo aad iyo aad baan u dareemaynaa farxad waxaan jecelnahay marka insha Allahu tacaala halkan inaan ku soo warbixin yar oo kooban inii soo jeediyo haddii la yiraahdo runtii warbixintaas jaamacadda iyo marxaladaha ay soo martay aad waxa uga warbixin doonaa ikhtiyaarta kale iga dambeysa laakiin anigu waxaan u jeclaystay hadalka inaan ku bilaabo dadkii aas-aasayaasha ahaa oo jaamacaddan Ilaahay uu sababka uga dhigay maantayto inay arintaas ay halkan soo gaarto fikirkeeda iska lahaa hadday noqoto dhinac dhaqaalo iyo hadday noqoto fikirkii iyo curintii iyo haddii ay noqoto dee inay ii sheegay maantayto waxa aan higsanayno oo dambe ama waxa aan taagannahayba ha ahaatee dadkii dulqaadka iyo adkaysanka u soo lahaa ayaa waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala magacyadooda igu qaaliya dad aan la soo shaqeeyey lana sii shaqayn doon haddii la yiraahdo aad iyo aadna qaali iigu ah halkan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan qaali ku ah deegaankan qaali ku ah in aan magacyadooda halkan ka soo jeediyo insha Allahu tacaala markaan intaas magacyada dhameeyo waxaan raacin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo dad aad iyo aad noo taageeray oo dhaqaale badanna siiyey jaamacaddaana qayb weyn ka qaatay sidoo kale waxaan xusi doonaa deegaano aad iyo aad ayaguna noo caawiyay haddii la yiraahdo waxaana ku bilaabi doonaa magacyada dadka marka ugu horeysa guddoomiyaha jaamacadda guddoomiyihii dadkii aas-aasayaasha guddoomiyaha u ahaa waxa weeyaan Sheekh Xasan magaciisu waa Sheekh Xasan Maxamuud Garaad أحمد نور حلاني ديق جامع حسن ديق سني محمود حاجي آذن عبد النور أحمد علمي آذن حسين هلال شيخ حسين إبراهيم أحمد نور عبد الرحمن علس عبد وايل محمد جامع أحمد محمد عافي محمود محمد علي درير بروفيسور موسى شاعية عالين عبد كافي يوسف آذن محمد حسين حاشي بنين فردوسة فارح شرادون مريان جهاد حرسي بله فردوسة براء حاشي قربير ياسمين بشير لغتشيل رحمة محمد شيخ آدم فاضمة أرحي لباله آدم أبوان ضدك أسو حويا وضدك نهمين يمالي بأتاقنا هاوش أس أيضا ضدك معيوض أنصو شاقي وحاكلو تشيره dad mar walba qayb liba ka qaatay oo dhaqaale aad u badan bixiyay waxaan si gooni ah u jeclaan lahaa inaan sheego Saacid Ashkir Qudub Saacid Ashkir Dafar ninkaas iyo rag iyo dumar badan oo deegaanka Columbus ku noolaa dadkaas waxay ahaayeen dadka sida goonida aan ugu xisaabtami jirnay khayr badan Allah siiyay waa u mahadcelinayna mar walba mana iloobi doono haddana nasiib wuxuu u yeeshay Saacid Ashkir Dafar inuu haddana jaamacadda maalinkii dhaweeyto ee jaamacadda ummadda ku biiraysay inuu halkan haddana goob joog nooga ahaa deegaano badan oo aan halkan ku soo koobi karin dad jooga oo aad iyo aad nooga ololeeyay waxaa ka mid ah gobolka Illinois magaalada Chicago dadkii jooga aad iyo aad lacmeel dhaqaale badan bayna siiyeen gobolka Washington State magaalada Seattle Washington dadkii deganaa dhaqaale badan bayna siiyeen magaalada Minneapolis gobolka Minnesota dhaqaale aad u badan bayna siiyeen magaalada Beth ee gobolka wadanka Australia ayaguna sidoo kale dhaqaale ayna siiyeen Leicester oo Ingiriiska ah Birmingham oo Ingiriiska ah London
dhammaan dadkii reer Sweden dadkaas aad iyo aad bay taageero badan noo siiyeen sidoo kaleeto dalka gudihiisa dad badan oo aad iyo aad iyaguna taakulo badan noo siiyey baa jira marka dhammaan ummadda waan u mahadcelinaynaa waxaan u doonanaa barnaamijkan insha allahu tacaala maadaama taariikh macaan aanu wada dheerna soo qaadnay maantana meel fiican ay joogto insha allahu tacaala barnaamijka waxaa ku farayaraysan doona intasa kale u gudbi doona ragga ikhyaarto iga dambeeya anigu marka magacyadaas inaan akhriyo ugu qaaliga ah oo dhammaanteen ugu qaaliga ah ayaan insha allah brogaramka qaybtan ku leeya waa intaas aad yaano sidoo kale cabdi maxamed jaamac cabdiwaayeel waxaa uu ka mid ahaa howlwadeenadii la-aantooda aanay jaamacadda heerka soo gaarteen waxa uu ahaa nin maal iyo muruq ku bixiyey sidii ay u taabagal lahay jaamacaddan waxaa sidoo kaleeto uu bixiyey dhulka ee jaamacaddan haatan leedahay oo ah midka ay ku fadhido iyo mid u bannaan cabdiwaayeel oo arrimahaasi ka hadlaya dhankiisa waxa uu yidhi ilaahay baa shukri leh ilaahay baa mahadl oo noo fududeeyey inaan munaasabadan galabta isugu nimaadno annana waxaan rabnaa inaanu iyadoo gaaban wax ka tilmaano waxyaabihii muhiimka ahaa oo na soo maray runtii marxalad kasta oo hadda jaamacaddii galguduud ama jaamacadda ummaddu ay maraysay dadka mar kasta waa loo gudbinhayay laakiin saddexdii beri ama afartii beri ugu dambeysay isbeddel weyn oo madaxweynihii dowladda federaalk halkaa yimid ayaa yimid taasaa marka keenaysa in aanu u mahadcelinno dadkii ka qayb qaatay hawsha tan sidii saaxiibadaba sheegahayeen in aan sharaxno marxaladihii kala duwanaa iyo xilliyadii kala duwanaa oo jaamacadda soo martay intaa kadib waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo sida u bilaabatay in jaamacaddii galguduud ay noqoto qayb ka mid a jaamacaddii ummadda. Jaamacadda ummaddu waa jaamacad konton jirsatay runtii, iyada lafteedana waxaa ku dhacay burburkii qaranka oo dhan ku dhacay baa saameeyey, dhisma ahaanna burbur weyn baa soo gaaray, dhaqaal ahaan burbur weyn baa soo gaaray, maamul ahaanna way burburtay, dhulkeediina wuxuu noqday dhul wax burburay iyo wax dadka shacabka ah oo ay iska degeen muddadii dagaaladii sokeeya ama dagaalkii ahliga ah oo dalka ka soconhayay. Macalimiintii iyo shaqaalihii iyo cid kasta oo jaamacadda ay muddo dheer ay barbaarinaysana wax burburay iyo wax kala cararay bay noqdeen. Nasiib wanaag ayaa dib boorka looga jafay jaamacadda ummadda, si geesinimo ah baan u arkahayay guddoomiyaha jaamacadda ummadda xilliga kan iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas oo saacid ahaa iyo raggii kaleeto oo markaas hawsha la waday sida aadan guleed shabeel iyo saaxiibadii kale oo runtii si geesinimo leh aan odhan karo waxay mar labaad ay u diyaar garoobeen oo ku dhaqaaqeen in jaamacaddii ummadda ay lugahee ay mar dambe ku soo noqotay hawada. Sidaa darteed annagu markii aan ku guulaysanay inaanu halka kan aas-aaskan ka samayno jaamacaddii galguduud oo dad gaaru ay markaas sameeyeen gacantana ku hayeen kana turjumaysay baahidii deegaanka ka jirtay, muddo ka bacdi dhismayaashan markii iyo dhulka aan isla helay furtaankeedii waxaanu la xiriirnay wasaaradda waxbarashada wasiirkeeda, annagoo markaa jeclayn in wasaaraddu ay xariga ka jarto oo ama wasiirka ama wasiir dowlaha ama wasiir xigeenka cid ka mid u ay halkan timaado. Nasiib wanaag wasiirku arrintaas waa nala ogolaaday, isla markaas wuxuu soo jeediyey deegaankaas in uu ka mid noqdo muddo dhow inuu ka mid noqdo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, taas oo siyaasaddii tacliinta sare ee dalka ka turjumaysa. Sida wasiirku noo sheegay, siyaasadda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo jaamacadda ummaddaba waxaa sharcigeeda ka mid ah in lagu ballaariyo jaamacadda ummadda dhammaan gobollada dalka in lagu ballaariyo. Isagoo taa ka duulahaya, wasiirku wuxuu noo soo jeediyey in jaamacadda galguduudu ay ka mid noqoto jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, weliba qaybtii galmudug halkaa aan ka dhigno
وعابد وان كده جنوا حرنتي وحبرشة ده قال لي مدو سيدو كرنا وحا وسيرك النوش يا غي هنا الجيين شو بلان ما يعرضك اسمايو سيدو كرنا بنت لان الجيين وبنت لان أقلاطي بلارنتي مركا أدون كنا ماشي أنجل مدو كده جل هين هنا أن عابد وان كده جنوا كان عاد قال جدودنا يكون بلانتو أما نقطة فرعي كان عاد ومد arinta amarka wasiirku noo soo jeediyay dadkii aasaasayaasha ahaa iyo dadkii gudiyada ka ahaa jaamacadda baan wada wargelinay waxaan gaarsiinay fikirkaas wasiirku qabo sababtoo ah jaamacaddan markii hore waxay ahayd jaamacad gaar loo leeyahay oo dad iyagu hantidooda ay galiyeen mudane ku shaqeynaysay ardana wadata markii tashi badan la sameeyay waxa aasaasayaashii ama boorkii jaamacadda tan isla qaateen in sidii soo jeediyay wasiirku loo ogolaado in jaamacadda galgaduud ay ka mid noqoto jaamacadda umada farceeda galmud ardaas baan ku sii shaqeynay waxay noqotay markaan taas loo ogolaanay inaan sii ballaarino oo halka kanan ka sameyno waxyaabihii wali agabkii wax badan baan maqan wixii ka maqnaa qaar ka mid oo aasaasiga ahaa sida masaajidkii oo kale inaan muxuu ahaa markii arrinta aan ku heshiinay aan dib u dhisino oo ilaa 70,000 ay ku baxayaan masaajid weyn oo 25 lagu dhuftay 20 uu yahay ballaarkiisa ama balliciisa ama mugiisa uu yahay waxaan kale oo sameynay hoolkii weynaa oo meesha ma aynan lahayn conference hall ama hoolkii weynaa oo jaamacaddu ma jirinin sidaad arkayseenna hoolkii ballaarnaa oo madaxweynuhu markuu halkan booqashada ku yimid ardada jaamacadda iyo dadweynaha lagula kulmay isagana dib baan u dhisanay waxaan kaloo si gaar ah isagana u dhisanay xilligii ka horna markaas oo dadkan deegaanka iyo dadka dibadda ay dhiseen isla xafiiskan weyn oo naga dambeeya oo jaamacaddu ay leedahay inahaas waa waxyaabihii horumarinta ahaa oo xilligii xataa aan wasaaradda ku heshiinay in ay qaybtaan ka mid noqoto jaamacadda ummadda aan sii horumarino aan gacanta ku hayno si aad arkaysaana ilaa hadda dhismihii baa ka socda masaajidka arrintaas runtii ay wasaaraddu gaartay 11 bishii December ee sanadkii tagay waxay u ahayd dadkan deegaanka guud ahaan dadka galmudug gaar ahaan dadka kale muxuu ahaa oqooyiga galgaduud waxay u ahayd farxadoodu ugu weyneyd iyo horumarkii ugu weynaa oo sanadihii ugu dambeeyay ay gaaraan waxay taas runtii ay farxad kale ku beertay dadkii gacanta arintan ku hayay oo dhibaato badan ka soo maray anaga oo dadka dhaqaalihiisa iyo xilligii adkaa oo dadka Soomaaliyeed ay soo mareen iyo abaarihii oo weliba xilligii abaartu ay jirtay xilligii jaamacadda tanan ballaarin oo dhisaynay in maanta ay ku damaashaadahayaan in madaxweynahanagii halka uu yimid halkan furo ballan qaadeen qaybihii qaybaha dambe in uu sii ballaariyo oo deegaankii ardada jaamacadda oo ka imaanaysa gobollada dhan ee galmudug iyo Soomaaliya oo dhan iyo macallimiintoodii iyo agabkoodiiba in muxuu ahaa halka kan in uu ballan qaaday madaxweynaha oo dhagax dhigay inuu sidoo kale dhagax dhigay library-gii ee jaamacadda aanu halka ku yeelan lahayd inuu dhagax dhigay iyo wixii kaloo la halmaala oo markaa ka dhimanba inuu muxuu ahaa dowladda federaalka ah ay madaxweynuhu oo hoggaaminayo oo halkan yimid arrinta inuu ballan qaaday waxaa sidoo kale halkan yimid madaxweynaha galmudug oo dhagax dhigii isaguna halkan joogay farxad darlaan ay ka muuqatay maanta halka kan in horumarka kan laga gaaray galmudug oo isagu yahay meesha uu hoggaaminayay waxaa sidoo kaleeto yimid gudoomiyihii jaamacadda ummadda Soomaaliyeed Professor Jamcaale oo kasoo jeediyay qodobo dheer halka kan isagoo aad u sharaxay in halka kan ay ka mid tahay faracii jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee galmudug wixii hadda ka dambeeyana ay maamulkeeda iyo taladeeda iyo go'aankeeda ay leeyihiin ama xagga waxbarashada ha noqoto ama xagga horumarinta ha noqoto ama xagga maamulkeeda ha noqoto ama xagga security-geeda ha noqoto wax kasta wixii taariikhdaas laga bilaabo in halka kan ay ka mid noqotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gaar ahaan jaamacadda ummadda Soomaaliyeed annaga marka doorkanagii aan lahayn runtii marnaba kama daaleyno sidii baan u sii wadaynaa ama dadkanagii arrintan markii hore ku hawlanaa ha noqoto
ama shacabiga deegaankaanba ha noqoto ama gurbajoogta ha noqoto oo aan runtii ku dhiirigelinhayo marnaba inaan contributionkiinii ama muxuu ahaa gacantii aad sii jirteen inaad sidii u sii wadaan sababtoo jaamacadda ummadda waad ogtihiin weli hanashadeedii boqolkiiba boqol ma gaarin kambasyadeedii sida kala foole sidii kii beeraha weli muxuu ahaa kama ayna howlgelinin dhinaca kale sida gahayr lafteeda dhinacii deegaanka ardada weli ma howlgelinin taa marka waxa weeye annagu taa og haddana taas way midda inu ku adkaynayaa inaad qaybtiinnii la garab istaagtaan waan hubaa in dowladda federaalkaahu miisaaniyaddeeda ay ku ballaarin doonto in halka kan jaamacaddatan ku biirtay kusoo biirtay ama qaybtan kusoo biirtay oo farca galmudug in miisaaniyadda loo qoondayn doono oo aan lala sugu doonin xilliga dambe oo sanadka dambe aan lala sugu doonin in haddaba mar haddii iyagu ay gacanta ku dhigeen waxa aan wasaaradda iyo jaamacaddaba aan ka codsanaynaa waxa weeye in mushaarkii macalimiinta kii shaqaalaha horumarintii kale oo deg deg ah oo halka kan ay u baahan tahay in ay deg deg uga qayb qaataan usoo dirsadaan dadkii assessmentiga ugu samayn lahaa injineeradoodii maamulkoodii waxoodii oo dhan bacdama ay jaamacadda ummaddu hadda ay isbeddelkaasi uu yimid oo galgudu university ay isu beddeshay jaamacaddii ummadda waxaan ka doonaynaa wasiirka iyo guddoomiyaha jaamacaddaba inay halka kan usoo dirsadaan tiimkoodii ay ardada meesha dhigata ay la kulmaan shaqaalihii ay la kulmaan ay nagala wareegaan muxuu ahaa si buuxda ay noogala wareegaan dhismayaashii iyo wixii agab halka kan yaallo oo dhan annaguna waxaan muxuu ahaa ballan qaadaynaa sidii markii hore tabaricii aan wadnay iyo gacansiintii aan wadnay ama deegaanka ama qurbajoogta intaba in aanu sii wadna baan ballan qaadaynaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ugu dambeyn rofeor maxamuud dirir oo ah guddoomiyaha jaamacadda ummadda soomaaliyeed farceeda galmudug ayaa dhankiisa xusay heerarkii kala duwanaa ee jaamacaddana ay soo martay iyo haatan habka ay doonayaan inay u dhaqangeliyaan heshiiskan ay kula midoobeen jaamacadda ummadda soomaaliyeed asaaskii jaamacaddu oo 2013 ahaa ilaa marxaladda hadda aan marayno oo ay jaamacadda ummadda la midowday waxay soo martay maraaxil aada u tiro badan markaan bilaabaynay 10 arday ayaanu ku bilownay 10-kaas arday oo lagu bilaabay iyo guri yar oo kiro oho magaalada dhexeeda ah waxaa ka dambeysay inay u wareegto oo noqoto jaamacaddu ay ku fakarto inay hesho xarun iyadu ay leedahay xaruntaas waxaa loo raadiyey dhul jaamacad ku filan runtii dad badan baa dhulal bixiyey laakiin dhulkii ugu weynaa cabdiwaayeeloo garabkayga fadhiya ayaa na siiyey dhul 1 kilomitir ah dhulkaas ayaan jaamacadda ka dhagax dhignay 18-kii bishii Noveembar 2016-kii hadda sidaad u jeedaan ama inkaga muuqanaya dhinac walbaba mashruucan dadka deegaanka ayaa inta badan fangeliyey oo lacagteeda iyo hantideeda bixiyey oo ugu horreeya cabdiwaayeel iyo ganacsatada reecaawdaaq iyo dadka qurbajooga ah waxaa hadda jira ilaa 5 dhisme oo maaragtay meeshaan dhexeeda ka jira 2 dhisme oo ka mid ah waxaan ugu dartay dabcan mashaariicii dowladda soomaaliya la siinayay ee soomaaliya stability fund ay bixinaysay ayuu ka mid ahaa oo galmudug markaasna ay qayb qaybinaysay mashruucaasi halkaasu noo soo maray 2 dhismay nagu dareen laakiin dhismayaalka kale iyo waxlala waxaa facilita iyo basaska jaamacaddu ay leedahay waxay ahaayeen iyo dhammaan qarashaadka joogtada ee jaamacaddu leedahay oo dee markii intaas oo professor ay joogaan ardadana ay kooban tahay ana aysan isbixinaynin laakiin la kabayay intaas oo dhan waxaa bixinayay dadka deegaanka ayaa bixinayay aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin duruufo adag ayaanu soo marnay runtii mar walbaba waxaan xasuustaa dadka deegaanku inay inta shiraan ay mar walbaba contribution sameynayeen markaan dhisaynay waxaan xasuustaa in markii shamiitadu go'do aan dhahaynay 1000 kiisho shamiita ha la qaybsado aan dhahaynay intaas oo loor oo dhagax baa loo baahan yahay ha la qaybsado intaas oo loor oo ciida baa loo baahan yahay ha la qaybsado mararka qaarkood in ardada iyo dadku ka qayb qaataan in gacantu markaanu awoodi weyno in la dhaho contribution ahaan qof walbaba maanta waxaa ka shaqeeyo habab noocaas ayaanu soo marnay from 18-kii Noveembar ilaa hadda oo hanti jaamacaddu ay leedahay u dhaxaysa 1.5 ilaa 2 milyan
لوقيمين كره أسد أه رنتي واحد أحد إنجاز أحد وين ودك كره عوضة قيدين كانوا أي جيستين مداس أي رنتي كنت إن أوهك بتو أما وأي جارتو إن الجامعة أمد الصومالية أي لم يدودو وحن ربعنا الكرية عن بريف كبيحيو هذا الجامعة دوحة أي تهي يحال ديده وحبرشو حال ديده وحبرشو هذا وحاجرته أفر فكالتي وجامعة دو أي ليدهي فكالتي وور جامعة دلوغة أساس وحا فكالتي قد قالها هي مامولكة ورنتي أردادو سيمستر كيسي ديده هذا أي لغان أيان وحا كلو جرا فكالتي شريعة أي قانون كويس لسعودة وأسغنا سيمستر كي لحاد أردادو أي كجران وحا جرا فكالتي education ka ama waxbarashada aanu naqaano waxa jira faculty aan faculty asagana la yiraahdo faculty caafimaadka horuntii public health iyo medicine iyo nursing balagu dhaxdhigto department-yadaas u kala qaybsama dhamaan ardo maxan ku raadaa dhowr boqol oo baad dhigata professorada ka howlgala halkan waxa weeye 20 professor waxa isugu jiraan Soomaali ama wadanka gudhiisa waxa ku barteen ama dibadiisa boqolkiiba waxaan dhigi karnaa ee 90 waa macallimiin deegaanka Soomaali ah waxa kale oo la jooga oo professor international ah oo ka soo qaadanay Kenya, Nigeria iyo Uganda intaas baa weyna la joogan hore waxaan la joogay Masari ee intaas baa waxaan u sameeyneynaa inaan helno diversity ama khibrada kala bedelan inay ardaydu helaan waxaan u invite gareynaynaa professoradaas aan u invite gareynaynaa mar walba runtii waxaan dhigi karnaa waxay u noqotay in dhahbay u noqotay magaalada Cabudaaq waxyaalaha aan dhigi karo oo la taaban karo dhigi karo jaamacadaana way ku soo siyaasay deegaanka waxa weeye isdhexgal tira badan ayay dhalinyaradu ka heleen hab fakarkoodii ayaa ka bedelnaaday sidii hore waxa mararka qaarkood aan ka dhex sameynay macad cilmi baaris ah oo ugu talagalnay arrimaha bulshada inuu maaratay wuxuu ka ogaado horuntii wax badan qabtay oo data badan soo collect gareeyay marar badan oo la dhigi karo runtii daraasad baa laga sameyn kara xaaladahaas oo dhan marka taasna waa mid aan leeyahay wax badan ayaa maartay oo qabsomay dadka deegaanka dhalinyarada waxay heleen himilo inay tacliinta ku baran karaan caabudu aqruntii awal waxay aadi jireen faamilo badan baa jiray oo ka guuri jiray deegaanka marka ilmuhoodu iskuul ka dhameystaan taas waxay ahayd wax leedahay hijra baa dhigi kara hijrada tacliim inuu qofku u haajiro meel kale ilmihiisu intuu jaamacad ka soo dhameeyo oo wadan kale dego ama caasimadda aado ama gobolada kale oo Soomaaliya aado sababta uu guurayo oo hijradaas ay u socotay oo dadkaas u haajirayna waxay ku bees gareysnayd ilmuhoodii baa jaamacad gaaray marka waa inay meel kale aadaan familiyadaas marka waxay la kulmayeen dhaqaalaha xaqiisa culays badan oo ah inuu qofkii markuu meel kale ilmihiisii gurigiisii ka tago guri kara inuu dego inuu halkaas ilmihiisii asagii ay ku qariibaan ilmihiisii markay jaamacad soo dhameeyaan inuu soo laabtaa dhici karta inuu soo laabayna way dhici kartaa taas waxay keentay marka hoos u dhac tiro badan oo familiyadii ay ka guurayaan deegaankii waxay marka faa'iido kale keentay markii jaamacad meesha laga sameeyay in dad badan ay ka soo guuraan ama transfer ay ka soo sameeyaan meelo kale oo ku soo laabtaan guriyoodii ay ku soo laabtaan taasoo aan dhigi karno waxay faa'iido ugu jirtaa deegaanka iyo dadka laftigiisaba inay deegaankoodiina wax ku baranayaan runtii waxaa xusid mudan deegaanka Galmudug oo dhanba oo hadda joogno inay jaamacaduhu aysan ba kaba jirinba branchyal waa jiraan waxaa jirta meesha ugu sokeysa waa Gaalkacyo runtii naga durugsan baa jaamacadu ka jirta marka taasna waxaan dhihi karnaa jaamacadaani waxay u noqotay marka inay hididiilo u abuurto Cabudaaq iyo deegaanada dariska loo hoodan iyo Galmudug oo dhan inay u abuurto taasna waa mid aan dhigi karo way qabatay jaamacadu oo ay yareysay hijradii dadku u bixi jireen iyo dadku inta badan ay ka guurayeen deegaanka intaasna waxaan dhigi karaa waa mid qusayso ee jaamacadu ku soo kordhisay runtii marka la sameynayo mashruuc noocan oo kale challenge badan buu leeyahay iyo loolan tira badan buu leeyahay mar walba waxa weeyaan loolanadaas waxaan uga soo gudbaynay wada tashi dadka deegaanka aan la tashanayno ganacsatada iyo uqaasha deegaanka aan la tashanayno taasi waxay keentay marka inaannu marxaladan soo gaarno guud ahaan waxaan intaas ku soo afmeelnaa barnaamijkeena toddobaadkan aanu ku soo qaadanay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdikariin Axmed Buluxana
waxaan dhinaca kaamarada iga caawiyay saaxiibkay Mahad Bashiir. Waxaan ku dhaafaynaa inta aanu mar kale dib ugu kulmi doono barnaamijka mid la mid ah. Sidaas iyo nabadgelyo.